السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلان تيوان اكسن ميل كستو اتشوك تان قساء اذو حنوم بدن ايان دوني ايان ندين لاو داكو وحاو داشي كون ساقال بغول كوبي سيديتاكي وحاو كون داشي دل كيندي وحانا او اللومي كون ساقال بغول سيديتاني اللحدي مركي دادي سو اي هايد شنسان وكاليا اللونج واي هوم ودادي ديرايت اي غوريك سيدي ايو ديب او هلاي غورغو دي هل كيبو عادي سيدي بو اولوباي واني دي لوداق دونا هالكاني وا اقوان سي تي في وا بركولانكا برمارتا الصوماليات هاد ديان نقول عصبتها يفضلن كو صبير كمانكا كون يا صاحيب ايه انو هالكان داق الوداق تكون هاي لانا وداق شاك كداني معانكا حنونكا لي نونتين مروغة لي صاحيب بلا سي اي قيبي لوغن لان نقضان لقاي سيكا شاك كدان مهد ساني سارو بيرلي ونينكا شاك كدينو اي كو صوتو وحاو لشي كون سيديد بو كون ساقال بقل سيديتني كودي وحاو كل شيء dalka hindiya waxa uu ka soo jeeday qoys fiqiir ah isaga iyo walaalkii ka weyn laba sanadood hooyadii iyo aabihii bay ahaayeen muddo markii ay halkaas joogeen ee sanawaadkii bilowgii noloshiisa ay ahayd ayay odaygii iyo hooyadii isku dhaceen kadibna aabihii waa u cilay koritaankii qoyska hooyadii ayay danta waxay ku qasabtay sidii ubadkeeda ay noloshooda ula dabaalan lahayd una kifayn lahayd waxa ay ka shaqaysaa shaqooyin yar yar oo kala noocnooc ah oo midba ay wax ka hesho waxaase ugu caansan shaqo ay ka qabato meel warshada oo nadaafada warshad weyn oo ku taala magaalada ama tuulada ay degan yihiin markii odaygii ka tagay noloshiina qoyskii ku adkaatay labadii luuliin waxay ay door bideen sidii hooyadood ay nolosha wax uga tari lahaayeen subaxii ayay baxaan markay maamudu shaqo tagto waxa ay aadaan suuqa bartankiisa ama faras magaalaha centerka magaalada waxaanay sameeyaan ma shaqayn karaanay dawarsi waay midna waa shan jir midna waa toddoba jir sarlu oni kana inuu ka hadlayno ayaa shan jira waxay sameeyeen dawarsi banhoofyada iyo meelahaas ayay gacanta dadku taagtaan bal in cidun ay wax siisa ka helaan muddo markay sidan noloshoodu ahayd ayaa maalintii dambe iyagoo guriga kasoo jarmaaday subaxii aad buu u daalay saru oo kii shan jirka ahaa walaalkii waxa u sheegay oo kul walaal ma socon karo waan daalanaya qoraxda waa kulushahay waan gaajoonaya ma dhaqaaqi karayo aad buu daalay walaalkii waxa uu ku yidhi fadlan halkaa ii fadhiiso ha dhaqaaqin balanii qaad inaanad bartaa ka kacaynin waxaad cunto ama cabto anaa ku raadinaya kii weyne ayaa waxa uu damcay inuu nolosha xarbi la galo walaalkiina uu wax taro ama baahidan iyo gaajadan iyo daalkan walaalkii raadku u dheer yahay in wax ka taro walmiiro shan jira oo saqiira oo aan aabihiina la joogin hooyadiina ay nolosha masaariifta iyo kirada guriga la daala dhacayso muddo markii uu walaalkii weynaa maqnaa waa uu raagay gaduu ayaana lagu magacaabaa gaduu markii uu cabaar maqnaa waa uu raagay kii yarana daalkii markuu ka farabatay waa saaru daalkii markuu ka farabatay waa uu kacay tareemada meesha la dhigay maadaama uu joogay train stationka ama xarumaha tareemada ay ka baxaan uu joogay waxa uu arkay qeyb tareemadan isku xidhxidhan qeyb ka mid a oo aan cidina ku xidhnayn oo meel taagan oo albaabkeedana fariyay kulaylkii iyo hafigii iyo dabayshii ku dhacay si banaankii fadhiyay buu ka kacay meeshii buu yar galay waa kuraas qurqurux badan waa uu ku seexday khandawa la yidhahdaa magaalada khandawa waxay ku taallaa dhinaca galbeedka hindiya ama galbeed bay caasimada hindiya ka xigtaa markii uu gamay nasiib xumada meesha ka dhacday waxa weeye tareenkii ku xidhmayey baa yimi waa uu dhaqaaqay sheekadan waa sheekaruna waxay ka dhacday dalka hindiya waa kun sagaal boqol sideetan iyo lixdii tareenkii ku xidhmayey baa soo istaagay waa uu dhaqaaqay daawada ma qiyaasi kartaa masaafada uu tareenkaasi ilmaha yaree shan jirka ah gurigoodii kala jaray hadda ayaan ku sheegaya waa kun iyo shan boqol iyo lixdan kilomitr waa kun iyo shan boqol iyo lixdan kilomitr waxaan odhan karaa waa magaalada hargeysa iyo muqdisho ama xoogaabay ka badan tahay muqdisho iyo hargeysa intay isu jiraan in lamida ayuu ilmaha yar gurigii gurig tareenka xaafada tuuladoodii kala dhaqaaqay oo xaggaa kale la aaday magaalada uu tareenku ku dhammaa ee ku istaagay waxaa la dhahaa kalkata ayuu tareenka ku ekaa markii dadkii ka wada degan kirana banaan ku tagay cabaar buu wareegaalaystay cid wax taraysay cid kale ula hadla ma jiro waa ilmayr waa shinjir ma yaqaano nolol aan hooyadii iyo walaalkiiga ka weyn ahayn muu arag cid kale contacti lamuu yeelan weligii dadka sida loola hadla ma yaqaano muddo markuu sidaaha derbiga jiifanayay meel cunto laga cunayo soo hor istaagay in nin dhalinyaraabaa wax arkay ilmaha yar inaanu derbi jiifahayn laakiin duruufo jira awadeed meeshan usoo fadhiistay wuu u tegay wuu wareystay xaaladiisu weydiiyey waxaanu ku yidhi wuu u jawaab waay maadin qajilaad iyo xishood ku jira ilmaha yar iyo sidaaanu dee contacti ula lahayn ama xidhiir u lahayn dadka kira inankii uu soo kaxay dhalinyarada xaruntii booliiska ugu dhaweyd buu geeyey booliiskii markii wareyskay la yeesheen waxba way ka fahmi waayeen
goobta agoomaha ay geeyeen, goobta agoomaha markii la geeyay ee la damcay in la diiwaan geliyo ama diiwaanadiisa waa in la helaa, waa la waayey. Marka aqbalaan ama agoon baa loo diiwaan geliyay. Isla muddo yar gudaheed, oo wax laba bilood ahayn, waxaa yimid qoys Australiana oo ka yimid Australia. Waxay yimaadeen India si ay ilmo ay kursadaan u helaan. Markiiba waxa ay doorteen oo yidhahdeen waxaanu qaadanaynaa Saaru. Markii looga shakiyay xaaladooda, xaaladiisa, Saaru bay qaateen. Australia la aadeen, Australia ayuu ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay kolleejiyo. Haddaba qisada xanuun kale waxa weeye, ilmahan yar iska daa magaca hooyadii iyo magaca walaalkii mooyaane ma yaqana, xataa tuulada uu ka yimid magaceeda. Booseesho iska daa tareene, xataa magaaladii ay deganeen magaceeda ma yaqana, iska daa jidkiiye. Laakiin maskaxdiisa waxa ku sawiran, waa xilliga kamaradda ciyaalku shaqeyso, waxa ku sawiran goob kasta oo ay mareen ciyaalnimadiisii, guryaha dhismayaashoodii, muuqaalkii, qaab dhismeedkii magaaladu maskaxdiisa uu ku sawiran yahay. Laakiin India meel ay kaga taalo ma garanayo, waana dalka labaad ee adduunka ugu dadka badan. Marka waa ilmo yaro shan jiray, sida uu reerkooda ku soo helaa xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa. Waxa uu gurigooda ka maqnaa muddo 25 sano oo cir alla ka dhashay waa 1986 maalintii uu 25 jirsaday ayuu nasiibkiisu albaabka usoo galaaya. Waxaynu markaa rabnaa, markii uu 15 sano jir ahaa ayaa wuxuu bilaabay in uu Google Map-ka galo. Qaaradda India ma jirto meel aanu dul istaagin maabka, magaalo kasta aanu maabkeeda soo dhowin, jid kasta aanu magiciisa akhriyin ama akhriyin, ama guri kasta aanu eegin, bal in uun inuu ekaado guryihii uu yaraantiisii shan jirka markuu ahaa arki jiray. Wax sansaankii magaaladooda u eg, Bahnhofkii meeshii tram stationka gurigooda wax u eg, wax meeshii kubadda ciyaar ku ciyaar jireen u eg, iskuulkii agtoodaha wax u eg, warshaddii hooyadii ka shaqayn jirta oo meelaha ugu muhiimsana, goobtii tareemada ay u fadhiisan jiray wax u eg. Waa ay u ogeen nolol de xawaara ay Indiyaanani xawaara saasa markiiba isu bedelin, anay wadamada dhaqaalahoodu koray, meel walba dumiya aanay ahayn, jidadku badanaa weli ay sidiisii ahaayeen. Mar wuxuu jid walba raaba, maalintii dambe wuxuu arkay toos exactly wax aan laga garan magaaladoodii, ma uu ka labanlabayn. Subaxii markuu arkay jidkaas, waa 10 sano, waa 10 madaxa ka go-an ayuu Google Map India jid walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba maabka ka soo dhaweysan ayuu eegayay, bal inuu ka garto. Markii uu arkay wax magaaladoodii soo dee tuuladoodii soo shabahaysa ama u eg, muu ka labanlabayn. Sydney buu kasoo goostay diyaaradda tigidkeeda, waxa uu kasoo degay India, isla meeshii buu soo abaaray, wuu yimid. Markii uu yimid, xasuustiisii ciyaalnimo ayaa dib u soo noqotay, jidadkiibu wax yar masanuun isku galay, luuqluuqyadii siduu u mareeyey, gurigoodiibuu hor istaagay, albaabkiibuu ku garaacay. Waxaa ka furtay duq weyn. Markii ay ka furtay, isagu muu aqoonsan, laakiin way garatay Saaru, way ku soo booday habay siisay hooyadii, ayay noqotay nasiibuna. Way isku soo dhageen, muddo ayay isku dhageen isagii hooyadii, wiilka oo wiilkaad arkaysaan, bugaagta uu qoray waad helaysaan, Long Way Home baa la yidhaahdaa. Isagii hooyadii markii isku dhageen ay kala fuqi waayeen, nasiibkiisa uu halkaasi ka saaciday Long Way Home, wadadii dheerayd aan guriga usoo maray, waa 25 sannadood. Halka naxdintu ku jirta waxay ahayd walaalkii gaaduw oo aanu nolol ugu imanin. Sababtuna waxa weeye, markii uu isagu lumay, gaaduw guriga kuma soo noqon, siduu marba tareen u raacayay ee u raadinayay ayuu tareen ka dhacay, dabadna tareenkii baa jiiday, halkaasuu ku dhintay. Meydkiina hooyadii baa loo keenay, wax lagu dhinkaaga tareen buu ku dhintay. Hooyadu marka nasiib xumada ku dhacday waxa weeye, labadii wiilba marbay wada weyday, midna nolol iyo geeri ma kuma hayso, oo waa wiilkan iminka ka sheekeynayno, midna meydkiisi baa loo keenay. Marka Long Way Home baa la yidhaahdaa, waa qoraagaasi, iminka waa ganacsade Australian iyo Indian, lashadiisa hore India tahay laakiin Australiana. 1981 ayuu wuxuu ku dhashay Munshi Khan meel la yidhaahdo oo gobolka Khawanda ee dalka Hindiya. Halkani waa Aqoonsi TV, barkulanka bulshada Soomaaliyeed. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo kumanka kun ee saaxiibeenno. Halkan degel wadaagta kunahay, kulanti dambe fi amaanallah.